هانكاي قرانكا هانكاي قرانكا هانكاي قرانكا هانكاي قرانكا روموبي هيكسي يا هي ميلاد دلكينا دلكينا هيكسي يا هي ميلاد دلكينا دلكينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا ريال ميلك سويدن شوكتان waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aannu ka diyaarin doono gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan mudane khaalid jaamac qodax oo aanu waqhti xatarkani aanu daawadeel ku sugan nahay xafiiskiisa hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan

waxyaabahaasi oo dhanba daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan waraysigeena emxuhaa aanu xafiiskiisa kaga qaadi doonno gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan ugu horeyn waxa aan soo dhaweynayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan khaalid jaamac qodax t v-ga qaranka iyo howlwadeenada raadiyo hargeysaba runtii aada baan uga mahadnaqayaa inay maanta xafiiskeena ugu soo booqdaan si ay xog dheeraada uga helaan xeerkaasi xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda

waxa ay cod aqlabiyada gacantaaga ugu ku ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsinta shaqaalaha dowladda xeerkaasi oo runtii ahmiyad iyo runtii muhiimad gaarowle hayada shaqaalaha iyo damaan shaqaalweynaha qaranka xeerkaasi oo runtii faahfaahintiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo qorshayaasha runtii in uu guuleysta laga damacsan yahayba runtii ay ku wada qornaayeen nuxurka qoraalka

qaabkii loo xaksiin lahaa ama hawlgabka loo mamuli lahaa qaranka marka xeerku runti wa eer ahmiyad weyn ku fadhiyo oleh xeerku wuxuu ka kooban yaha dhowr aybood aybta owaad waa dhisaysaa buddigii ama aaaski hayada ka shaqeyn doontaa xasiinta iyo hawlgabka qaranka o qaabki loo mamuli lahaa iyo aabki loo maareyn lahaabaa untii ayay qodobada hore oo dhan ka sheekaynayaan oo ay si fahfahsan uga hadlayaan iyo cidda laaq sina cidd ay tahay shaaalweynaha kujirta ayndaabka shaqaalweynaha miyaa la aq sinaa aala oo an miya hawlgabayaan shaalaa oo dan taasioo runti xeerku siwafasan xeerka shaaalaha dlada si waaan dastuurka aranka jamhud somalla ut usheeg cidda waajibka iyo a iyo hawlgababa yeelanaysa runtii ahmiyad weyn buu xeerku leeyahay waxaana ku faraxsanahay anigoo uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo lukulahayd oo ugu horeeya madaxweynaha jibuuriid somaliland mudane muuse biixi cabdi golaha wasiirada iyo dhammaan howlwadeennadii hayadda shaqaalaha oo runtii muddooyinka dambe ku fooganaa sidii xeerkaasi uu madhadhali lahaa inaan ammaan iyo bogaadin iyo runtii mahadnaq halkan uga jeediyo

imika shaqaalaha ay ku urursan yihiin dada udhexayso sodon ilaa iiyo conton runtii waxaa la sadalinaya in sanooyinka soo socda dada hawlgabku a aad u kordhi doonto marka taasi macnheed waaeaa qofkii inuu sii garan karo ku hawlgabayo e, iyiyo noloshiisa cida kafaalo aadaysaba ia dolada tahay e, xeerkani e, waxa kaleo muhiimad uleyahay -e in runtii shaqaaluhu la ogaado in maadaama waktiga dada amarka gaadaan dhalinyar farabadan oo kale ay runtii fursad uheli doonaan inay boosaska ay buuxiyaanunti ay baneyanay buuxin doonaan dalinyaradan dalintan runti jaamacadaha ka baxaysa sanad kasta ee faraha badan taasi oo fursad usiinasa runti inay yimaadaan goobihii shaada xeerkani runtii waxyaabaha u muhiimada iyo ahmiyada gaarka usinaya waaa kamida

sababtoo ah qofka shaqada ku jira wuxuuleyah xuquuqaad dheeraada oo tusaalahaan waxaa la siiyaa dadka dawladda ka shaqeeya gunno xileed waxaala siiyaa guna hawleed waxaa kaloo ay leeyihiin fasaxyo iyo waxay leeyihiin xaqulcid oo ah xuquuqo iyiyo ay waajibiyeen mxahd xeerka shaqaalaha dawladda iyo xeerka hawlgabka iyo xaqsinta shaqaalahaba marka taas macnaheedu qofku markuu hawlgabo xuquuqaadkama yeelanayo wuxuu yeelanayaa o cayman

xeerkan waxaan ka shaqeyneynay muddo fara badan bishii saddexaad laba kun iyo laba labatankiibu madaxweynaha jumhuyadda somaliland uu qalinka ku doogay xeerka shaqaalaha dawladda qaranka xeerkaasi ayaa waajibinayey runtii inla sameeyo xeerka howlgabka iyo xaksinta shaqaalaha doladda tan iyo waktigaasi runtii ahada shaalu waxay ku foganayd inay eegto oo dib u qaabayso oo dib runtii u dhisto xeerkaasi iyadoo ay irta in mudooyinkii xeerka shaqaalaha dawlad ka horeysay runtii inla daraaf gareeyey isagoo darafa xeerka hawgabku hadana mudooyinka dambe runtii wxa kashaqena sarakiil hayada saaalaha ugusareya agasumyaasha aasumadyada agasumaha guud gudomiekuxigeenka commissionresk iyo runtii gudida hayada oo runtii wakti badan geliyey sidii ay udiyarin lahan xeerkan

walowa hadalkayga aan inta hore ku daray haddana xeerkan mudadii u socday intaaa mahadnaqa gudbin twaadadaal badangeliy hwlwadeaa augu orhd aa rtdaaxeerka hwlgabkaiy xasintashaalahadladu u maray maraladi oaad inuka gudbo ooah maraladii ugu adkayd goaawairutku anaan madaynuu kuanco waxaan umahadnaqayaa ko madaxwenha jamhuriyada somalilan mudane muse bix cabdi iyo xubnaha gulhiisa wasiirada waaaumahadnaaa gudida sare ee golaha wasiirada ee maamul mashruucduhabenta saaalaaqaranka amahadnaaa agaasimiyaasha guud oo rnt iyaguna a lafdhabarta <laughs> hawlsoodsiint fulin hwlaa aranka aaqabisanaha ot ya door muhiim ulaaa amahanaaa garaanka guud ee qaranka

usoosasi shaaweynumark wajibkii uyimad runti xeerka lagu dhailah wakaloonamahdnayabahda warbahintagu reso tvka aranka jumhada somalilan iyoradiohargeysa omarkasto ti ayyimaadaan erarka iyo siyasaduut sid yufafin lahayen iyauna nagala shaey si daweynagao waa agaag daawadayaal kaas uxu aha gudoomiyaha hay-ada shaqaalaha dowlada jamhuriaomailan mudane khalid jaama odax oan wax kaweydiinnayxeerkahowlgabka iyo xaqsiinta saaalaha dolada jamhuriaa somaila oo maalinti hamiistii golaha waiiradajamhiaoaa meelmariyeen ooshirguoomimaaajmaxogdheeooaahaawaraamagiad